بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيلي تحنا ها يكو برا حسابت أونلاين غور كستي غوب كستو تشوكتو وحي نوس عدي بربورشن كي نوس عدي حسيت حسيت كور زي وحن قاضي نيك وحي لورين تري دايركت بربورشن كسامي كالقلما والله بدن سامي الله سبر برلي غيا أما هو ذا كردية أما هو ذا يراني أبين نتي إمك واحد نقول من دون إم فيرس بربورشن لكن برضو واحد يأكتان دايركت بربورشن كسامي كل كي قمنا ليريس كيسي أفرتاح بس في عنو إيجا كسر شقية مركو معنك هو نستركت هذا مركو معنك هو كنت سوي لنا شقية صح كنا نروح وكنت سوي شقية سيد وهم باقي شقية قصي في عمل باقي سمر مرة إن شاء الله إيه مكانه ده واحد وإيه مرة هنا وحي الأورنج جري إيه فيرس بروبورشن وحي الأورنج إيه فيرس بروبورشن واحد وسامي كل خبال بينه oo maxaa dhacaya labadii quantity tusaaladan agas iyo way isbarbar dhigayno tusaalahan agas iyo way isbarbar dhigana haday agas tu korodo wayd ba dhaaf soo yaraan haday wayd yaraatana agas tiba ha kordhisa bad dhow tusaalahan real life aan dhisinaya en haday doonayeen tusaalahan barbar qabano ka en ayn soo saan gaari ka haysano di speed ka in kordhinno ega dadan speed ka kordhinno muddadii bay naga yaraanayso time ka bay yaraan waxaan isbar bar dhigay bulada speed iyo time waa isku fairs if speed iyo time iyo laakiin time iyo distance ku waa direct proportion markasta aynu xawaaraha yar aan badinno waqtiga bay nagu yaraanay wax laga yaabaa in 5 saacad ka gaadhin laba in saacad ka gaadhin iyo bad haddii sidoo kale speed ka la yareeyo gaadhigu tayirka uu rogo waxa laga yaabaa inay nagu qaadato maxay waqtigiiba isna aad u badanay 10 saacadood balad ay ku socon inuu u socon barbara tusaale labaad in sidii waxa kamid meelaha waxa ay agti real life kan sameyn karno haddii shan qof adad shaqaale guri u dirsanayso maxaa nisba barbara waxa nisba barbara shaqaalaha iyo waqtiga guri ku dhameynaya salaahan waxa sameeyseba shan nin baa u dirsatay shaqo waxay ku dhameynayaan shan taan shaqada 10 bishii ku dhameynayaan haddii shaqaalaha la kordhiyo waan workers ka kordhino workers on time baan isbar badhigayna haddii shaqaalaha kordhiyo haddii shaqaalaha kordhiyo workers ka kordhino time kiba yaraanay halagaa halkii inuu shan qof ugu dareen 10 ugu dareen wax 5 maalmood ku dhameeyay maalintii bar ku dhameeyay balgaya sidoo kale haddii shaqaalaha la yareeyo oo shaqaaluhu yaraadaan waqtigiiba kordhayn laba qof tan ka dhino wax laga inay bil ku jiraan halkii ku qodo kale maalintii bar ku qaadatay imka qallinka aan sawirada ku qorayo markasta oo aan qoraalka badiyo qadki qadri ku jiraan uu yaraanayo markasta oo ay aqoontu badato jahligu uu yaraanayo sidoo kale wax yaraanaya maxaa lahaday waxa badan qaal yaraanaya marka waxa weeye in first proportion ku sameeyo gal rogaalo labada quantity la soo bandhigaya markasta waa in isdhaafaa hadaba intaan tusaalaha bilaabi maxaa lagu kala garanayaa direct proportion iyo inverse proportion intaan bay ugu hadhaartay waxaad ku garanaysaa horta marka uu horeysa waxa focus ka saartaan awooda saartaan labadan shay laga hadlay imiga tusaale in hore waxaad ku hadlaynay ajirada iyo lacag marka saas ku ajirada iyo lacagta aad u eegto labada shay laga hadlay aad fiiriso waxaana sabarta ajiradu markay kordhaan lacagtu miy kordhaysaa ha waa direct proportion karimka in ku jirana waxaana sa shaqaale shan nin baa mutsaar shaqo ku dhameeyay 20 bisho haddii shaqaalaha la yareeyo maxaa dhacaya 30 sano ama shaqaale la kordhiyo badi hadaba waxaan safar wareegana shaqaalihii iyo waqtigii ma arka waxa ka markaba marka soo shaqaalaha la kordhiyo in waqtigu yaraanayo in fiirsi la ka kasan marka waxa ku fiirin salaabada shay laga hadlay shaqadu ma bilaabin halka waxa ku haysan hadaba 5 men building a wall take 20 days to complete it shan nin oo gidaar dhisaya ayaa waxay ku qaadanaysaa 20 cisho inay ku dhameystiraan gidaarka how long will it take waqti intee leeg bay ku qaadanaysaa 4 nin to complete it 4 nin inay ku dhameystiraan waqti intee leeg bay ku qaadanaysaa waa direct proportion waa inverse proportion marka maxay noqonaa 5 nin haday ku qaadato 20 cisho shan nin haddii 20 cisho shaqada ay ku dhameynayaan 4 ninna maxay ku dhameynayaan marka kaas waa qod afaysbar barbariga waynu kaga shaqeyn
ويهي ان هذا ما كان مادام وين فارس يهي كورس نوتيفيكيشن لسقوله فالما لبا اوبشن باي نو بنا ان لبدا كلا سريسينو ان كورس نوتيفيكيشن سمين اما لبدان كلا سريسينو ان كورس نوتيفيكيشن سمين اما قودك لبدا نو دين وخ ان نو بنا نو وين ان توسكا اسقوله فنو لبدان اسقوله فنو لبدان توسكا لينك ستريت لينك اسرا راعي كورس كي راعي ما marka aan aya 4 times x soo maxay waa 4x is equal to 5 times 20 marka aad ka aragtaa 5 times 20 dan waxaan aya 4x is equal to 100 waxaan aya xagga 4 loo qaybi xagga 4 loo qaybi maxay noo soo baxay x is equal to 25 baan soo baxay maxaa dhacay markii hore shaqaalo maalmuhu 20 bay ahaayeen shaqada lagu dhameeyay imika 5 iyo 20 bay noqdeen maxaa kaga soo baxay marka in markasta oo shaqaalaha la yareeyo shan bay ahayn afar baa laga dhigay waqtigii badanay waxaanu isticmaali karnaa kala waxa la leeyahay increase and decrease by a given ratio waxaanu isticmaali karnaa waxaanu yeelanaa waxaanu yeelanaa shaqaalaha marka hore maxay ahaayeen shan bay ahaayeen hayno ah shan bay ahaayeen imisa laga dhigay afar oo hayno ha noo noqonayaan dadsahan 5 ratio 4 ilaa iyagu waa isku mid iyagii waa isku mid iyagu waxay noo noqonayaan waxay iyagu isku mid bay noo noqonayaan marka decrease baa la sameynayaa maxay noqonaysaa 4 ratio 5 bay noqonayaan markay wala yari 4 ratio 5 wala yari yuk crispy lusin waxa san maxaan dhahay ay sameyn karnaa siyaabo kala duwan kala wad sameyn kartaa waxa la qadan hadayn shaqaalaha koobaad ay soo qaadan shaqaalaha labaadna ay soo qaadan way maalmaha koobaadna ay way war qaadan maalmaha labaadna ay way soo qaadan hayna isna shaqaalaha nimar hore afar bay hayno oo shan bay hayno waa ay soo 5 waa cool een shaqaalo markii laba maxay ahaayeen afar bay ahaayeen raasna waa laba shaqaalaha waqtigeedu koowaad ma 20 cisho ah een waa idii laba ma hayn maxaa la sameeyay hadda waxa waa in feeras laba iswiilaar oo waxa la yiraahdaa hadii iga soo nifaar bay waan la yiraahdaa halkaas in markii hore wadanayeen y 2 divided by y 1 by 9 dan ma xadidna kala kan sariisay taa 4 divided by 5 equal 1 divided by y 2 intii ku soo baxsan insha Allah intii bay noosoo baxaysa marka sanuunu shaqayn kana sabab ka duwan shaqayn kana laakiin muhiimad dii sheegayo baashna bi in faas ka timi ka direct ka fiiriyo direct proportion marka tay cross multiplication bal isticmaali marka in faas ka tan waxa la isticmaalaya toos ka kaan kaanu bal wufan kan tan bal wufan ee baa way ka inuu joogto tan xisadan xisadan xigta kulmi doono wa Muhammad alaykum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.